jiidinta ciyaarta oo lagu daray sacab iyo sawaxan waxay halkan ka dhigtay mid la soo buuxiyo. dhalinyaro isugu jirta ragga dumar ayaa ciyaara dhaqameedyo kala duwan ku dheelaya kaamka weedow ee duleedka Muqdisho. Ciyaarta halkan laga dheelaya saad u jeedaan waa ciyaarta beerrey, waxaana dhalinyaro Soomaalida ku dheelayaan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku nool deegaanka weedow. Waxayna ka mid tahay ciyaarahan ciyaaraha maalmaha ciidda ay dheelaan dhalinyaradan. Waxayna maanta ay maraysaa maalinta saddexaad ee ciidda, laakiin weli waxaa laga dareemayaa farxadda iyo reereynta maalmihii ciidda oo weliba dabayaaqa sii maray. dadka degan kaamka weedow ayaa farxadda ciidda aawadeed u sameeyey dabaaldegii dhaqameedyo qaatay saddex beri oo ay ugu tala galeen maalmaha ciidda. maasha allah, meeshan waa waaye weedow waaye, ciyaaro tiro badan oo qoboweed iyo beereed iyo jaariid iyo adin nuumbeed iyo wax walbaa lagu ciyaaraa oo ciyaaraha hidaha dhaqanka ah. farxadda ciidle u damaashaadayna damaashaada anaga dhan meeshan wada keenay, dhib kale ma jiro. wallaahi ninba hadba si waa moogtahay, ninba maalin u iidaa, nin laba beri u iidaa, nina saddex beri u iidaa. anaga maanta saddex inoo tahay, maanta ka bacdi haddana kulleb jimco kasta waa iskaga baashaali jirna. farxadda ciidda ay qaadanayaan barakacayaasha ku nool duleedka Muqdisho iyo isku soo baxyadooda guud waxay muujinaysaa yiridiilo farxadeed. meeshan waxaa loo ciyaaraa dance, sidii farxadda loo qaataan. maanta ciiddii ay tahay ay maray saddex, maanta oo kale maalintii muslimiinta ay bagaaxaysay. meeshan waxaa ku ciyaar badanaa meeshaan ku baashaalo, sidan maalinta ciiddoo kale loo miciyaaro. waaye maalin aan israaf isbuuc kadib ciyaar jimco ciyaarin. maanta maalintan farxadooda lama qiyaasi karo, balse meeshaan weedow dadka xamar ku nool waxay aaminsanyihiin weedow in ka jirin in dad oo micnaha farxad iyo waxaas aan qabinbo in ay joogaan farxad qalbigooda qaxooti inuu ku nool yahay aaminsanyihiin. balse meeshaan aa ujeediyeen wax ka socda meeshaan waa meel oo farxad iyo si fiican loo baashaalay. kor marka laga eego cooshashka ay degan yihiin qoysaskani waxaad dareemaysaa damqasho, laakiin markaad daawato ciyaaro dhaqameedyadooda waxaad ogaanaysaa inay dhaqankooda ku faraadag yihiin. maxamed ciise koona, shabeelle TV, muqdisho.